xafiiska qaramadi midoobey ee soomaaliya ayaa digniine mar kale waxa uu kasoo saaray weeraro ka dhexi karah gudaha ee magaalada ee muqdisho xafiiska ayaa waxa uu sheegay in magaalada muqdisho ay ku jiraan gabaare laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo ay fulin karaan kooxda al-shabaab oo horey magaalada muqdisho ugu sameeyey ee qaraxyo ay weereen hoteelo iyo goobo kale oo ku yaala gudaha magaalada muqdisho marka ay digniinahanba ay soo baxaan markiiba waxaa kugu soo dhacaya in kooxda al-shabaab ay fulinayso weeraro markaasi ku aadan qaraxyo iyo kuwo toos ah oo ay ku qaadi karaan hoteello ku yaala magaalada muqdisho iyo sidoo kale barkontaroolada ciidamada dowlada ee soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha magaalada muqdisho ma ahan markii ugu horeysay in xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya uu dignino ee soo saaro oo ku aadan in kooxda al-shabaab ay weeraro ay ka fuli karaan gudaha magaalada muqdisho balse arintaasi dowlada federaalk soomaaliya waa ay dhaliisataa maxaa yeelay toddobaadyo ee ka hor sidaani oo kale ayuu xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya iyo safaaradaha ku yaala xalano waxay usoo saareen digniino ee ku aadan in kooxda al-shabaab ay magaalada muqdisho ay ka fulin karaan weero dowladda ee soomaaliya waa ay taqaanaa sida safaaradaha jooga xalano sida lacagta loogu cuno balse mataqaano sida digniinaha ay soo dirayaan ee ku aadan ee amniga in ay ka hor tagto dowladda ee soomaaliya oo ah midda markaasi lagu dhaliilayo shacabka caasimada amnigoodana markaasi ay dhaliilsatay shacabka magaalada muqdisho ayaa inta badan marka ay weerarada al-shabaab ay ka fuliyaan qaraxyo waxay noqdaan kuwa ugu badan ay waxyeelada kasoo gaarto sidai weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda al-shabaab ay ka geysteen xeegta liido ee magaalada muqdisho halkaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda gaariso afartan qof in ka badanna laba boqol oo marka qof oo dad shacab ah oo xeegtaasi ku damaashaadayay ay waxyeele ay kasoo gaartay safaaradaha ku yaala xalane marka ay soo dirayaan digniino amni kuma saleeyaan midda danta guud ee dalka balse kaliya waxa ay ku saleeyaan dantooda iyo shaqaalahooda ee ka hawlgala magaalada muqdisho si amniga ay u helaan balse dawlada ee federaalk ee soomaaliya halkii laga rabay in digniinahaasi ay cashar ay ka qaadatay iyadoo aan koba ahayn io mid labaad iyo mid saddexaadba balse dawlada ee federaalk soomaaliya halkii logu baahnaa in ay digniinahaasi ay cashar ka qaadato baaritaanahodhac ay sameyso digniinaha safaaradaha iyo kuwa xalana markaasi ku sugan halkii ay ka jawaabi lahayd taa beddelkeedu waxa ay noqotaa in dib laga shalaayo markii weerarka al-shabaab ay ka geystaan halkii ay u baahnaayeen balse tan waxay u noqon doontaa dawlada ee soomaaliya cashar aysan weligeeda aysan waxba ka barnayn maadaama arrimahan ay dib usoo lalaabteen dhanka kale puntland ayaa maanta waxay xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsan kooxda al-shabaab oo horey dilal markaasi magaalada waqooyiga gaalkacyo uga geystay dilal markaa qorsheysan raggan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo toban xubnood horeyna ugu tirsanaa ee kooxda al-shabaab oo gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada markaa allaamaha amniga ee puntland raggan maanta xukunka dilka toogashada lagu fuliyey ayaa horey waxay maxkamada ciidamada ee qalabka sida uga xukuntay dil toogasho ah waxayna noqon doontaa raggii ugu faraha badnaa ee markii labaad ay puntland ay xukun noocana oo ay ku fuliso puntland ayaa sidii markaas kol hore oo sidaan oo kale waxay xubno ka tirsan ee kooxda al-shabaab ugu fulisay dil toogasho ah toddobaadkii aan soo dhaafnay ayey ahayd markii xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ay xabsi ku yaallaan waqooyiga magaalada gaalkacyo ay ka baxsadeen iyagoona qaarkood gacanta ay kusoo dhigeen laamaha amniga ee puntland halka kuwo kalena markaa wali ay ku raad joogaan puntland ayaa inta badan waxa ay xukuno markaasi toosa ay ku flisaa xubnaha lagu eedeeyey in ay ka taisayiin kooxaha argagixisada ee al-shabaab ee dilalka iyo qaraxyada ka geysta gudaha magaalada ee gaalkacyo raggan ayaana waxa ay noqon doonaan kuwii ugu farha badnaa ee puntland marka ay ku fuliso xukuna diltoogashaah halkan ayaad kala socon doontaan area t v warbixinada iyo warara kale markaasi ku saabsan arrimaha ee soomaaliya legta iyo sheerta waa dhankiina